tagnano inagu ceeba hadda sawta farsamada miidan fahmin qodob kaan caadi baa u qoranaysaa marka degmo kasta halkan iyadu hadda shaqadeedii ka bilaabanaysaa iskuulka xaafadaada iskuulka ina mooga iyaga waxa weeyaanay caaqil intaas oo qof baan ina mooga la jaarnay waxaanu diyaarnay cawaha naga keenayna taa kale ana keenayna ina mooga waxaan leeyahay budget ka sabayad ku soo dugo oo kaadarka meesha yaala in leego sabayad dugo budget kana talaag timir soo siista oo idinku maamula budget kana shaax ku soo kariyo talaag sadex xafadihiina geeya budget kana koobabka one time ka ku soo iibsada marka ya waxaan leh waxa leh dadkii xaafada ka soo dareerayay inay cabaan caaqilku wuxuu ka ilaalinayaa nicib iyo haraabka waxa nicib qofka kuyuuga ku jiraa inuu cadceed taagnaado waxa caaqilku la cel yahay qofka dibadda ku jiraa inay sankartu goodo hooyadu inay bilaa kursi noqoto inay bilaa caw noqoto inay biyaha ku weysiisataan meesha weydaa kuluu washrabuu haniyan halkaana kuyuuga ku jira intaasuu caaqilku diyaar idin la yahay weliba afarta degmo magaalada hargeysa waana idin dira goobaha burco waxaan u diray xaafad walayba inta taala ayaa qabanaysaan ceeri gaabo waa magaalooyinka waaweyn taasi ceeri gaabo daad madheed salaxle ceelaf weyn mayd qolo walayba inta goobood ee lagu dhigay doorki dhowey tolo sii qor wixii qorshe idinka yaalana kaa ballan baanana idinku qaadayaa ballanta beentana ma aqaane inaan idinla berber istaago dadka deegaankaas maalinta doorashadu imanaysa shanta cishe ee doorashada inaynu kasii wada shaqayno nidaamka iyo qorshaha waay goobta wada joogaan warkaasina soo ma cadda dadka telefoonkan markaa idiin furaya nambarka idaacadda ayaa iga soo qaraacaysa xaafad kasta oo diyaara oo haweenkeedu diyaar yahay weliba taana haweenka ayay nagu talagalay inay qayb ka noqdaan waa maqlaysaa booyadahana waxay leenay dadweynaha maalmaha waa u shaqaynaysaa haweenka gawaarida la joojinayo horteed waa inay eriyada la shubo oo loo rushayo dadka oo sagxad qoyan oo degan ay dadku taagnaadaan cawihii waa in meel loogu sii diyaariyo taangigii biyaha waa in meel loogu sii diyaariyo dad shaaxiisaa ula wareegayo oo iyaguna meesha taagan waa in la diyaariyo haddaa maqlaysaa hoo timirta walaalxun sii joog joog dadkii aan kaadhadka haysan oo dhanna shaqadaasay qabanayaan qof kastoo bilaa kaadi kuyuugaasuu kala habaynayaa shaaxaasuu qaybinayaa wax kalabaasa u ka shaqayn maayo intaasuu taagnaanaya marka qofkii aan diiwaangelinta kaar haysanow shaqadanaad qabanaysaa intuu ka kala soo codaynayo oo tiim gaara ayaynu kuyuuyada u samaynayna tiimka kuyuuyada maalmaha ugu dambeeya aynu qoraynaa marka maaha muraaqibiin maaha goob joogayaal maaha commission waa dad halkaa ka jooga oo biyaha iyo shaaxa iyo kuyuuga iyo dadka saa ugu kala habaynaya qodob kaana sab caadi uma idaan fahmin waxaan filayaa geeska afrika salaadii makhrib ayay ku jiraan qolada qurba joogta iyo ciddii kale wadamada kale ku jirta ee aan weli salaadii dee makhrib u gaarin sida annagoo kale reer ingiriis waxaan idin leeyahay idina intiina tegaysaa dira dadka usii diiba power banka usii diiba chargerka yare solarta ku shaqeeya usii diiba waxyaala la qaadayo dalaayad farsamo calamay ay qurba joogta isku dardarsada dalahaan calama dalba ku wareejiya arda qurba joogta ardaagooda calamaha dalbato ardaagooda ku wareejiya xafiiska ardaagooda waa yidhahda maalmaha ugu dambeeya kamiku bilaabanaya qaada wax markaa dhaqankii ahaa xafiis baynu calan u doonanaynaa xafiiska lacagta ayaa dhigay ma ardaagaa dhigay sa dalladaa dhigtay si qurba joog baa xafiis lacag u dhiibtay lacagta halkay taala calamka ku yaala warshadaha china bilaash inagu siiya ma sadaqa meena wascid baa inoo daabacay laakiin kuwa kulmiyeena wascid baa soo daabacee meena wascid baa inoo daabacay xolihii dowladda laga daabacaya hima dowladda baynu gacanta ku haynaa xafiis calankan aad u socota yaa haya shidaalkan aad xafiiska ugu tegayso ee aad kuy dhugdhukurnaaye meesha jooga khatar iyo ugu tegayso halku khatar lacagta ka keenaya wayaro bajada cirri xisaab u dhiibay sida hay-adaha uu dhiibtay yarku enjoyu ka shaqaynayo laba laba u geey labadiiba marta la ugu qoray halkay xoolu yaallaan marka weer kuyuga la gelaya iyo xafiisyadan xagga yaalla gurigan odayga iyo islaantii saddexda askari joogaan maxay isagana yaalla qofkii kusii socdaa maxaa ka yaalla weyn weyn halanta mukhawal waanta majnuun ardaayo miyaad waalantay dalladay miyaad waalantay ururaday miyaa waalantiin gaxad sameyna waalanay mise uhil meer qabnaa saaka waa innaga ayaa laynaga rabaa inaynu wax dhaqaajino intii yaray ideedeen isla garaneeg yarayn odayga u dhiibnayna intaasi habar jecla iyo habar awal iyo arab iyo gadabuursi iyo ciise iyo samaroon kamaba soo harayso haddaana iyadu bargo inuu bartanka ku bargoin waynu garanaynaa intii yaraydeenu dhiibnay marka waleegar xadsa rubad baynaan wiil ku dhalay
marka maanta waxa laynaga rabaa dollar dahab iyo dinaar soo qabkaan caadi islaamay inaan fahmin intaana de idinka iska dhex guurinaya deegaankina ayaa ku farsamaynaysaan oo dib ugu wada shaqeynaysaan aniga la 12 sano soo tagnay indhahay madoobaaday 12 ka sano ee aan ordayay rajada maanta aan qaba waxa weeye inaan hawdka kobcana iskaga cabbo nabadana ka shaqeeyo caaqil reer Soomaaliland noqdo oo nabadgelyada ka shaqeeyo meesha colaadda ka timaado dadka nabadgelyada ugu baahan waxaan diyaar u ahay in aan ka shaqeeyo qarankan nabadgelyadiisa wadajirkiisa walaaltinimadiisa iyo difaaciisa waxaan diyaar u ahay isku haynta belweynta G36 kursi laamba cirfa iyo cirfa laamba in G36 iyagana ay ahaadaan jufada ay yihiin labaaba wada dhaliyo wada walaalaa oo nabadgelyadooda wada jirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda sii shaqeyso oo lala berber taagnaado aniguna aan iska nasto waana sababtan dee iminka markii dee baasha soo dhawaatay aan usii qadintay inaan muxuu ahaaye xaajiyad yaro iyaduna qaboojiya iyo degan aan iska sii horreysiyoon dalka iska imaadoon koonaha magaalada iska fadhiisto riyadaanay rumeeyeen aan buuqa faraha kala baxoon saaxadda siyaasadeed faraha kala baxoon G36 soo qof walba bal toos oo dadaal oo qasab 12 sanaan anigu habeenkiina soo jeeday maalintiina soo jeeday idinkuna 9:00 cisho inaan habeenkiina soo jeedi weydaan maalintiina soo jeedi weydaan miyaa nafta igu jirtay idinku jiray inta jeer cusbitaal lay dhigay miyaa ogtiin inta jeer aan qaybiyay miyaa ogtiin inta jeer ee rabta laygu qabtay miyaa ogtiin baasaboor jabuutiyana lay sameystay lay jabuutiyana laga dejinay inta jeer ee xabad dhinac iga martay miyaa ogtiin inta jeer ee nafta haliska liyay miyaa ogtiin inta jeer ee soo jeeday miyaa ogtiin inta dhaleel iyo cadaawad igu dhacday miyaa ogtiin inta wax weeye culays iga soo fuushay miyaa ogtiin inta dooh idinkoo quraatay la isku kiinduwo oo dooda la guro inta dhaleel iga timaada iyo culays iyo inta isku wadaysa miyaa ogtiin inta nin sasabaya miyaa ogtiin taa jiroon lacag beesha leedahay odhanayo oo hoostan kaa geliyay waxaa iskaga baxo ururka ka baxo gudida ka baxo waxaa ka baxo waxaa jooji inta laaluush bixiye miyaa ogtiin baad bixiyo hada waa baadbaara nin weyn oo adiga ka weyn cirhalaad ku baadaysa dantii reerka od hool leeda wixii yaraana adigu ma haysida waa inaad awaar hebelow intaa ka dir hebelow intaa dir isu geegeeda inta jeer aan isku kabkabay miyaa ogtiin intaan soo jeeda miyaa ogtiin inta mashruuc aan idin qabtay miyaa ogtiin $1 million qabyaaladaysan baaladiis iyo idinkuna aan idinka guroon idinku idinku celiyey hadaa maqlaysan ceel baan qoday yaabaan iyo garxajiska bari baa qaatay reer salaxleeb iyaguna cawdo sareen garxajisnimadu ma bari bay ka shaqaysaa saanamiya hargeysay ka shaqaysaa 200 kun baa tijaarti siciid garxajisiri keena muddo 10 habeena muddadaas salaxleeyna cali geedaan ugu diibay garxajisnimadu faysal cali waraabiya xafada ayay u shaqaysaa faysal wuxuu garxajisnimada cid baa ku shaqaysataa xafada ku shaqaysataa hal milyan baan guray $700,000 Mareykanka lacag gaaraysa ceelka iyo yara cawsa Muuse Cabdalla qaatay mooyaane garxajisnimada gabigeedii ba hargeysiga galbeed bay gashay hadaa maqlaysa marka garxajisnimadu waa tu aan wax ku boobnay hadaan inay Daawud garxajis waa tu aanu anagu wax weeye salaxlay ku dhisnay waa tu aanu wadada salaxlay malaayiin dollar gelinay waa tu aanu maxay ahayd suuqa waaxeen oo Daawud garxajis ku badan yahay sidaa $1,500,000 $700,000 buu caaqilku Daawud garxajis khaas hoos ka sii waliba saa uga siiyey siciidna meel cilaaka gamatay ganay yagana kursiga hoos ka sii oo isla qeyladooda iyo baroortooda kuwa yaryar yagana ka hadho shalayna Cabdiraxmaan Tuur baa talay idahay maantana cirre dee curad lagu khasaaray ha noqonin marka caaqilku isku kinjijiiday waan isu kinjijiidaya hadaa maqlaysa guddi yarna waalidiin sameeyey oo iyaga qaarkood marmarka aniga baaruudda igu soo tafayna waanaa xataan ayaa hamaan hadaa maqlaysa lix bilood baan iyagana u qeylinaya buurta gacalliba xinaan saaro maalintii dambaan intaan wixii bay isku wada daray buurtii ku yaacay 18-kii August muxuu ahaayey bishii January 2018 baan idaacadda furay bishii lixaadna shirkaa la qabtay oo cadde gudaha wax la sameeyeyna feyr hadaa maqlaysa marka aabihii cadde gudaha oo aabihiina feyr baan oo aabihii G36 baan oo aabihii soo jeed kaan oo aabihii diiwaangelintii kaadharka haysataan baan oo aabihii jabhadaha oo aabihii nabadaan oo caqalkii Soomaaliland baan oo caqalkii Mikhaas ka baan war nin ballaaran baan oo bartu doona jiifsanaya meeshu tucalaad iyo nabadna wax ka taraye in badan baan idiin soo jeeday 8:10 habeen waxaan leeyahay dhalinyaro 8:10 habeen
لبي تمن سنو زوجي إذا شن حس بي تطلعنا قيلة أيها كتير هتوع مغلي سهل أنت إلا زوجي ده أنت إلا كنت دارا أنت إلا هو قيلية واحد بدن وايد أنا بين بان هالك كقطع بقولك بس سجالي سجالش شقين كان قط جرح تسمى موبا ولا هنا الحس بيوجين وجرح تسوين وجدي وجين ندوي وجين وضع وطانو وحنا كبح حنا يجدي هبل وحنا كبح حيوان يسبدل وان قاضي وعقلك وحكده حلا إلا بور ما إلا عرقابه سمعان اللام بكده حلا عقلك قدي ده نقولي ضام غلاي سان ولا بقى دقف سكف حالنا وانا يوحي صامر أساسا ندي كل يبقى قف مقف الحجة شيء جنين بتشرة طلعت المجال ده وريجة هضام غلاي سان عقل بقى نقرا يا يا بخيل بقى نقرا أنا مل بموضة قبطه مل بموضة قبطه مرخى أي ديورة شيء بقى دقاية الدنيا ما دقو كير بقى نقرا هذا هو يبقى يلاقي عمود ده ما مرايق بقى سان اللي هو ينادر عن بمل هي هو اللي يدي بيش من باله أنا خسر قاطعون عاشا يقدر علي يقدر شامع يقدر يقدر أنت وحي يقدر ترى وين تدك وقولنا صبصان هذا ما غلط ويا عاقل حول اللي لبر برتاجي معنا يلا قدره وين أنت قدر أيش أو كير قدر أيو أو كوين قدر أيو أو سلطان قدر أيو أو وحوي لا قدر أيو هذا ما غلط سان بنجي وين بانس كله أو لا يلا هذا العكس جيد أو لا يلا هذا مصعر أو لا يلا هذا أبغى عمر أو لا يلا هذا جلوي والله يلا هذا ده جرح تسون هذا كلام بطانه أفر تاسيه وبنجيده ووينه مورغان سبايس إياه بارك الله سايس كان نقطة عنيه ده بشيء ليه السلام عقلك والله قدره وحوي والله قدره ولدي أنا العقل تنقع أنت كوكب تيم مورن علي وكان يجا قدره ضدك هل كان وشوا أنا هبل كا أنت هيجس فيه وانس سلك جرنيجي ويوضيع عنا حتى أنا أنت كوكب بهم بان العليا وحنا لما نشك شغله متبع قبل باي قوم ملايسا نختار أنا رصيد يبص هذا العلم يشيله من هالبوجات ببرتدي تهلي أن رصيد هذا صار يبص هذا طورة هي عقلك كورة الرصيد الله سما يستلعه هذا ما غلط صح بوق كوبات عري هاي سطح حس بالنمو كررني ما أنا أنا جوه هاي استان نمبر وان بالعرق في عين فيري عدي قديرين يلحق سوق على يارك بالعرق هذا سوق هدوق تششم بقول كسوق كرة بالعرق هدوق قديرة كسوق على أنا إذن عريه عقلية سلطان وتقول حق سوق marka aaqilku waa loogu jiraa ha aaqil halkan ay ka dhacday halkan ay ka dhacday bartan ay ka dhacday taas ay ka dhacday soo baahiyeena uma dhagan nuguli soo dhibaatooyinka uma dhagan nuguli soo duufanada uma dhagan nuguli soo biyalaanta uma soo jeedo niyan qarash idinka ka dabay maata niyan xoolo aaqil loo dhibay idinka ka dabay maata niyan boqoraabi 160 maano dhibay kaga dabay niyan aaqil jabano muuse ismaaciil oo raaca wala 160 maano dhibay waydii oo kaga dabay niyan boqor faisal 140,000 dollar bal muuse abdullahi isku gubtay kaga dabay تاريخ اللقمة هي عاقل كقف ودي بها الدولار وانك قدبت دي انت هاوي حاندي كو شيء ايا ايا واحكا لو بطن ساسا ولبا مدي هرارتي ايشيد ايا ومدي لين عيشيد ايا وانا انتوابي من ومدي اللقاء هاي قبان ايا ومدي انو يدبرد دون ايا ومدي دولد يدو صوت درايسا ومدي اسكباس قيسان ايا ومدي هناس ايا ورانا ايا عاقل وحالو قبان ايا ومدي شايدان ابليس لقاها صوت قبان ايا ومدي قيلن ايا ومدي لين عاكو قلو فان ايا ومدي كلا قيبين دون ايا دو دو هدر دوري سمو ايا ضاهي بطن عقل في تضاهم بوهية عدو كعبان إيه لم يعرف هدوه مغيسان وإيا عمامات دا إيا عاقل نمضو عباشا يمن سامحيسو عبا وحيتلين يمن سامحيسو قرحة اسمان كعبان إيانا يمن سامحيسو وعمامات دا إساران أنيق الدراد دي ساسمان ما يا موسى دولد دي حقا يغي دولد دي يا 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 هرير المليلية مركا وحالي حتى ما حدان انتا دورو يا شي مسجد يا كنت العشاء دبر يرين ويدين قف ولا بقى إنه نفيا مالي حاله وحيو عدد كهرجيسية قوة شدة يا الله بين صندوق اللي جوا ضرشوا ولا بقى عقلي تكون أحسن مية كده ديارنا سيدا وقرا عليه عليه بحر كان كحنا وصنايا هذا ما غلط ما لا يدك مرسلون بعتقان نحن وقربان شاد كسر صار وقربان تونسية كسر صار وقربان غريق كسر صار وقب مجال ده استأجر الجدية نصنايا بهي هو ده كشقيه بام حاول بهنتين هل كان وعي جدي عقل نمضى بلاش ما نسقع عمامة تان موديس عقل نمضى الشقة عنكوها عقل نمضى عقل بانكوها عقل نمضى دلغات بانكوها عقل نمضى قعن معاني دانكوها نعلا شايدان كويا قعن معان عاديان ساسوما نصايدنا يا وحي صوت قرام اي صوت قبطة دريا دارو دقر يا مرفل ادو وحي صوالي النبي محمد يا بيش عالم وحي عنكسو هلا بيش يدب كشرة صوما مغليسان والله ندي كود دارانا يا تدرس انا برتافر يا نصبلور ميبسن هذا نص بلاط ميدو حاجة يقول هاي حافظ الله يديمو يعني والله إذا كنت دارنا يا نص بلاط نمر دسم حاول
صو مسقولي وما يراي مسلة بنا دسان والله أنا مسقول دسان وأنا الحافظ دسين وأنا الأهل دسين وأنا القرابة دسين وأنا ألو دسان بالي يكون دارم بانك جاي منو يسيرو حتى العقل بعنا ده بحش اللي لهي بيه موهي صحابة دم بالي سياسيين جيس كافريكا بالي الديوتو دم بالي عداني عربية جانب عدان دونا وحسو قادي كرا ساعة دان دونا وحسو قادي كرا مركا وحوية نين دل له بعنا والدنيو نلو البوتانو أصحاب ربضان لي حتى أنا وحنا قشو يدريتشو مني يقوم يجرتو هذا ما قوي زان يقوم مرا إذا خسارين تلو إنك يمي وطالك أكو قد دان لان ديريال باكو نغوتين generation كان دلني يرى داي تشي تي دي سيكس إيه إيه غفر حيا وحا كو تشرا أفر إيه تمن تشر مركو تلفون كو قولها ديال عدالة كاف دير هذا ما قوي زان ليه أنا عاوان ما تشرتين يسي ها واح معنى ما تشرتين وي لبيه 8 سنة انت سو درجة وسو تشيدي إذا نوحا نتلا وركالا وعضايا هدي لو شاكنا وعلا الشيالا وعلا الشيالا وعلا الشيالا هدي لو شاكنا وعلا الشيالا وحقبت مركا نتلا يا نقوم انت سان صوقبتا ما يحقق من ويدي حق مولا يا مركا انا ندكوير هذا انت سان صوقبتا سقالي كنت نهبين نوي هرسنتا ايه إذا ند دالة بورما أرضو هي بورما ورئيس انت سو جروب بانلي انت سو تيمة مو جروب بانلي عربا كنت حلاي عبر تعلان كنت حلاي هرتبان كل دحلاي ومضان كوة دحلاي انتا سو قدبو بغول كيبا سقالي سقال شنو ساكا قعانتا كوها يسطا سبحان ايدن كد تقينا ان عادي ايدن كل شيئي لابا كنت دبية تبان وحان كايمي هدال كماموس ايا غير قرحتس لايبا كالدادسان ايا علي سنيري الله يرحمي افر قف او هول ير كتلو قرحتس كشيكين يبوبا كتلو وعلي سنيري نللي يهي ورياري هن اردو قرحتس نمسا مهي وقلو قلت شلو iya reer tan dal iyo dibado yidhu mar doorashadii dhameyd ba ka bilaabay oo ku dhameeyay dhamaantood muraqabinta naga xumaato ana muraqabintu muxuu wax badan ba xuno reer kana kala daadsan oo codka reerka lama hayo siyaasadda reerka kala jeeda oo suldaanka ku doonuu sameeyay ay gudida habar jiclo kale inoo sameeyay ee bariga taala hadda sanan maqlay sanan walaal marka ninka aad dhukuran ee idinku dul curaystay haddu inta idin qabtay maxay idinku baahantay naqlatan qof walba in nartiga waaya waa karanaysa xiniyada kuwa kugu jira ma hayo kuwa lagu la barbartaayay anigu waxa weeye 12 sano waalidii soo qeydiyay oo taciyaha wana waaciya waqult istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara qarhat sow magacida la dayday oo maamusida la dayday oo karaamayda la dayday taasina xaq allah taala saaka hadaba isla dayday oo qof walba ka dharti carruurtooda qabo oo ka taka cishaa haray qof walba orod ومية مقالة شقيه وبخي لما دي سكده يلعكتي نقاط ده وضلك كقصو شقيه وعلى ما ايب سده وحفيسية فرطة وعوقاتة إن يربا يدين هربا يهنشي يا مال ما هيدين هربا انتا سان انتا سوق قدب إيه السقال إيه السقاشن كالي و إذن كفايدة إذن نغطون الشيقين عيان عانبو يقول لي بعني إيه انتي إيقال شقيه نسيا كرتد يحنية الله إلا يوحو يا كرتدو تضادق وقبانا يسميه هو تلقل ببرتاقين يه أي إلف وليين عيان هلكن bartatan aynu ku joognaa oo wallahi hataa ma qadaysa way cid aan ku sheegtay badan man garanayaan xuquuq qabeen yaanu shaqeyni yaanu sheegtaa miyeyna shaqeysanaynin marka waxaan dhalayay intaa iyo in ka badan ba idina waa awoodaan ku taka hadii waxa 12 sano ku qabtay rag baa awooda inay ku qabtaan kontonka cisha ee haray oo ikhtiraaci kara u fariisan kara iyagoo wada jira iyo iyagoo indhafiij wala iyagoo maskaxii ka dhex guuxayso dumar baa haya dhalinyaro haysa caruur baa haysa waa qaban kartaan kota ka casho cidkeena waxa lagu qiyaasaa ilaa 300 ee muxuu ahaayay iyo dheeraad inta waliba sokay iska da xagga shishay meel kale way yes we can waynu qaban karnaa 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 waynu dalici karnaa waynu qaadi karnaa kartideeda leedihiin aragtideeda leedihiin aqalku ku ku faanaana waxa weeye inaan ka yiraa 14 jirka ilaa 30 jirka u dhaxeeyaan ma sanin kuwi 30 jirka ilaa 40 jirka u dhaxeeyaan kartib ay soo yareeyaan way dirdirin inta badan kolayga yar habsaamiyaan intii ka yara waaweynayna way ku qasbanaadeen bihi kontan ka weynana way ku qasbanaadeen aragtida ka yar ee 14 jirka uu wato mabaadiida iyo filosofiga iyo aragtida ku shaqeynaysa mudan ayaal iyo marwooyi dhalinyaro arur duqay daayel walaalayaan maalmahay noo haray cid shaqaha ku halayna adigu shaqeeyay
عادين يا تشانا ساحبتي شقي عادين يا تمنى ساحبتي شقي عادين يا تمنى الدمر وساحبتي شقي عادين يا تمنى اللي يراك بدو عيارتها شقي عادين يا تمنى علماء شقي مساجد اكو دغيس تنفقي يا رياض الصالحين عادين يا تمنى ليبانتين اخريتين الدنيا بكو جيره تبلقيين تاهي دادك الراعيه ان الدنيا اسبدل كيدنا لو باهن يحي ولا تنسى نصيبك من الدنيا وساك ضلك اسبدل باهن يحي كلكم مسؤول وكلكم مسؤول عن رعيتي لما انت المسؤول بينه هاي مسؤول بينه شعب غير سومال لانه وحان لا يمن نمدا ودا جيرك يا ولا لمد وحي كو جرتا خلكو ميرتا او شعب غير سومال لان او ميرو قرن كان قروح ديس وحي كو جرتا انبر يا قلبيد با دد كلا ميدايو مدحوينه بري كيمي يو كو قلبيد كيمي يو كو بري غفو كيمي يو كو قلبيد كفو كيمي يو كو برتنا كيمي او دال كان حكومه waxaynu sameysanay jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya lana saddex xisbi ka kooban ki qabtaa xisbigeena oo qaranka iska leh cid waa qaranka wadani waa qaranka kulmiina waa qaranka urrada soo baxaya ee man doonaana waa qaranka yey qabiiladii ku qaadin garxadis waxa xukumeysay hadii ay qabiil noqoto shan iyo soddon sano ayaa qabiilada kale isu diidiibayeen inay madaxweynaan noqdaan habeen intay soo fariisteen may oran reer hebel sidee madaxweynaha u noqdaan oo aqbali mayna madaxtinimada waxay ahaayeen cashuur bixiye iyo shacab hadda qaabka uu dhigto garxadis waa beesha loogu cayda badan yahay ee loogu aflagaadada badan yahay ee faqash soomaali weyn cadow gudee beel kasta cid baa u fadhida ama tiimam gaar ah ayaa eriyada haddana arkimaysa qof garxadis soo leh xasan ashaar baa wuxuu soo yiri cali dulduul baana soo cayay habar waalan baa maraykanka soo hadashay inta khraasan baa bartanka soo hadlay udul qaata xabada yar heer weyn oo habar walo laan dheera hadii xabadi anaga aan dhacay soo cabto isaga dul qaata ceeb bay ku tibirweyn tabar walo inay ka cabato qof meel ka qaylinaya ceeb bay ku tibirweyn tabar jacleyn inay ka cabato qof meel ka qaylinaya dhabarka iyo dul qaadka cayda dhaliisha amaanta aflagaadada ducada iyo walaaltinimada intaba lagu qaado iyo sida garxadis waa maqlaysan heer walo qof walan waa leeyahay waxaan idin leeyahay saaka badbaadada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku jirtaa aragtida ay aragtay bilweyn tabar jecelo inta kalena inay la aragto wadalka la badbaadiyo saaka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku jirtaa aragtida ay ciise iyo samaroon iyo habar carfaan iyo maxamed xase iyo makaahil iyo musafeen intuba ay iibinayaan in laga iibsado saaka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u baahantay isbeddelka safka hore ku jiray bilweynta habar wal qayb weyn ka tahay in lala iibsado saaka isbeddelka carabiga ayuubay hoggaaminayaan ee qaybta weyn ka yihiin ee howlasha waawanka u soo galayaan ee habeen walba cabdiraxmaan wala kulmayaan in lala iibsado saaka beesha caalamka cidlaynu ka taaganay sidii aan u soo celinayn in la wada iibiyo ciidankeenna qaranka sida mushaharka cirrigu kordhiyo 250 in dib loogu soo celiyo walaalayaal mudan yar iyo mar weyn walaaltinimadu waxay ku jirtaa wada jir anigu waxaan idin ballan qaadayaa inaan beelaha walaalayo in dowladdaasi aynu ku qasabno inagoo wada shaqeynayna inagoo beela iyo inagoo Soomaaliland iyo inagoo gobol iyo inagoo qaran inay cadaalad iyo sinnaan ku shaqeyso anoo cirro u caaqila qarankana u caaqila beelaha reer Sheekh Saxaaqna u caaqila Soomaalilandna u caaqila waxaan cod dheer idin ku oranayaa inaanan marnaba raalli ka noqonaynin xukuumadda kana rajaynaynin inay ku kacdo wax ka dhana deegaan qabiil qaran iyo ummad عدالة در هذا إلهي بعن نعي نفتيسا وكحاران تيمي الله جل شأنه ولا تظلموا أنفسكم إذن نفتينا هستلمين قران كان يوحو كل اسمي عدالة دي السنان عدالة در هسل كيد وهوك تاوحي نقوه قامينا يبغل عثمان وبول مدو سودان قوليت سودان كقود بلوين تابر جعلا حاشي يحرسي تاوحي نقوه قامينا يدمان بلوين تارب عبد القادر شردي يوغاس كقود بلوين تارب سلطانة هي عاقلة فربطن taa waxaynu ugu hoggaaminaya xurmad leh suldaan xasan suldaanka birweynta habar wala guud suldaanayaale suldaanka qiimaha leh ciise muuse taa waxaynu ugu hoggaaminaya ugaasiyada malaaqiyada madax dhaqameedka saldanada birweynta gada bursi taa waxaynu ugu hoggaaminaya suldaan iimaan boqor iimaan iyo suldaan dakir oo birweynta muuse dariyo iyo gabooye ee guud bariga galbeed taa waxaynu ugu hoggaaminaya madax dhaqameedka birweynta garxajis kuwa arab kuwa ayuub kuwa habar wal kuwa habar jeclo waa loo dhan yahay saaka Soomaaliland haday saaxad siyaasadeed noqoto haday madax dhaqameed noqoto haday golo noqoto haday buurti noqoto waa garanaysaan saaka
xurmad leh suldaan muxuu ahaayey saleebaan saleebaan nuur oo golaha guurtida golaha baarlamaanka.